ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka waxa ugu horeyn ra'iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigoodii islamarkaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta aqoondada haweenka sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada ee arrinta gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha muqdisho ay ka bilaabeen sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay waqtigeedi ugu qabsoomi lahayd guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo xeerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha sidoo kale waxaa aada loo ammaanay oo iyana la hambaliyeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog